halkani waa degmada Ibraahim Koodbuur ee ka tirsan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa halkaas ay isugu soo bixeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ku labisna astaanta gaarka uu xisbigaasi isla mar ahaantaasi ku dhawaaqayay iyo halku dhigiyay ay ku taageerayaan isla mar ahaantaasi ay ku muujinayaan taageerada uu hayaan xisbiga xaakimka talada qaranka Soomaaliland haye kulmiye waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee waliba kuwa heer degmada xisbigaasi waxana halkaas shacabka kala hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye ay isu soo baxay kala qayb galay shacabka ku nool xaafada Ibraahim Koodbuur waxayna yiraahdeen dagaalkeenu waa farta ay ugu codeyno mujaahid Muuse Bihi Cabdi ayuun baa inaga inoo yiilan saxay kama ay ka weeyaan anigoo ku hadlaya afka haweenka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu heel iyo hoobe la garab joogsano mujaahid Muuse Bihi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaan ka imaa xagga haya bari oo wacdana weynaanu ka dhignay oo haddii bayd maayo dhulku dhaqaaqay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga maxamed muuse biixi cabdi uu nagala soo qayb galay maalintii labaad aad iyo aad taageero aad u ballaadhan aanu ka muujinay halkana waa si la mid ah soo maaha kulmiye ha guulaysto muusaynu maantana muusaynu dhisaynaa waxaan doonayaa jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ay joogto himilada hoggaanka xisbiga kulmiye musharaxiinta xisbiga kulmiye ee u taagan maanta madaxweynenimada waa raggii buruxdan maanta aynu joogno raggii inoo horseeday weeye maantana adduunka dooni maayaan waxay ka doonayaan inay horumar gaarsiiyaan nabadgelyada maanta aynu ku joogno inaynu dhammaanteen ilaashanno dhanka kalena taageerayaasha xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye ee ku nool degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa ayaa saaka isugu soo baxay sidii cududooda taageero ugu muujin lahaayeen xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haye kulmiye waxana kala soo qayb galay ugu horeyntiina qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa halkaas kala hadlay waxayna yiraahdeen sidii aan u taageeri lahaydeen xisbiga kulmiye isu soo baxaana aan u ballaarin lahaydeen islamarkaana aan u muujin lahaydeen inaynu nahay xaafada ugu ballaaran ee taageerada uu ka haysto xisbiga kulmiye allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah ina guuleeyo kulmiye allah guuleeyo kulmiye allah guuleeyo walaalayaal xisbiga kulmiye waa xisbi la soo tijaabiyey waa xisbi lasoo arkay waxqabadkiisa waa xisbi maaha maanta isagu ballan qaadaya walaalayaal waxaa qof walow inaga mida mas-uuliyadi ka saaran tahay waxaa qof walow inaga mida walaalayaal mas-uuliyadi ka saaran tahay inaynu qarankan u doorano madaxweyne aynu janadiisa ku aamini karno waxriirka sarwararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.